magaalada Hargeysa ayaa saaka ku wareersatay meheradaha ganacsiga oo albaabada loo laabay sababo la xiriira sicir bararka oo uu saameeyay ganacsiga iyo nolosha dadka Soomaaliland waxana sidoo kale la arkay ciidamada booliska oo taagan inta badan suuqyada iskoosyada iyo meelaha meheradaha la xiray ku dhaw hadaba telefishanka Star oo ku galay jawiga ay magaalada Hargeysa saaka ku sugnay ayaa la kulmay lacagti Soomaaliland oo aan waxba bahay dawladdu waxa la waxay ka qabanaysaa ayna jirno marka aanu qiyaasay aan sinimada dawladdu iyadaa ka dambaysaa waxaan oo dhanba marka la tago la yiraahdo sixir bar baa laga hadlayaa baa laga hadlana askar bay keenaysaa saaka talabada qaado boolis bay la qaaday koobnimo marka joogay ay soo qaadanay xoolaha garaankii milxa oo 7000 shilin maraya sidoo boolis marka sidii ka qaaday boolis haba soo baraynin haba hadlin weyn haba hadlin aan qabateen ay dawladdu nagu hayso ma garanaysaa waxaan iibsan karnaa ma jirto waxaan soo qaadan karnaa ma jirto waxaan soo socon karnaa ma jirto magaalada kala barba gaajo loogu baqteeya qudarta xaqiiqda ka yimid ee ka timaada qudarta dalka ka bixi jirtay ma jirto ima ka waxay noogu timaadaa qoyigan ay ka timaadaa waxa weeyaan dawladana dawa shaqsi aniga oo kala un kulay mid kale ninka wasiir sheegana ninka madaxweyne sheeganaya ardaagiisa iyo labadoodu la dhashay unbu wax u qabanayaa baan u maleynayaa wax dadweyne ah iyo wax dal ah ugu danaynaya ma jirto marka waxa weeyaan maanta hadii ay dawladdu wax ka qabanayso wax la yiraahdo shayga la yiraahdo dollar dawlad baynu noho lacag baynu leenahay dal baynu deganahay waa inay xawaaladaha ku eegaysiisa cash kuna dalka ka shaqeeya way noqon weyday cashka meesha laga saaro dollarka aanu ku shaqeysano waayo dollarka xawaaladaha sida adduunkuba ugu xireystaan ha ugu xireeyaan cash kuna ganacsiga ahaan sida ay u dii sameeyay anagu hadii aanu ganacsadanahay waxa laaliya waxaanu awlaadiisa sanan laan milyan hadaan maanta iibiyo bil ilma yar kama bixinayo kiranayga ma bixinayo waxa laaliya waxaan ku soo wax iibiyaba hadalkeeda marka xawaaladuhu waxay u furan yihiin lacagta dabadeha ka imanaysa iyo ta dalka dhex socota dollarka xawaaladaha lagu xireeyo lacagtuna dalka ka shaqeyso hadii kale lacagta laanta la yiraahdo laga saaro meesha dollarku ha shaqeeyo imkaan sareenka 400 baan siisan jiray amba 400 iyo konton maanta 600 iyo konton ma siistaa inta u dhaxaysa waad garanaysaa adiguba ya marka hadda wax baayac mustari marka waxba lagama baayac mustari karo waayo sixirka ba meeshii baabaayo ka baxay ya dadku marka imka waa iska fadhiwoon wax la iibin karaya maaha marka imka waxa weeye marka dawladdu shanteed waxaanu leenahay anagu hadaanu dadweynaha nahay shan shilin bay lahayd ha soo saarto boqolkii shilin ha soo saarto lacagteedu ha shaqeyso taa lacagta dollarkana ay walba wala sarifan jiray taa sideed ha ahaato mar qoreysay dawladdu afar jeer ba ayay ahayd bal ayay wax kala qaaday waxa jira afar taa jeer wax ka qabanayna mar qoreysay bixiye ba jira wax ka qabanayna waxa la waxay ka qabatay ma jirtay qaraa la xisaab waa lagu yiminaya wax lagu qaaleeyo ma wax hoos looga soo jaabo mar qoreysay ma jirto waa kootaas dawladda halka ayadoo ku fashilanta laba sarif lahaanu ku sarifan jeebinaynaa bay tiri waxa loo xajiyo sawirka haba yaraatay meesha yaalla ma jirto wax lagu sii kordho iyo wax lagu sii barado ma yaani wax laga jabiyaa ma jiro boqol jeer bay dawladdu bal qaadtay waxaan rasuulaynaa waxaan rasuulaynaa kow waxa ka wasiir madaxtooyada sirka madaxtooyada kow ka mala waxaan marayna in tuli soomiya iyo taabshin leeshi daadu leeshi shirkadaha leeshi dadkii dayataa una arkay iyagii sinaa dibadda u joogaan halka dad baa ku baqdeeya mas-uuliyaduna madaxweynaha iyo isaga saaran tahay anbara madaxweynaha ma caar kale shay waxa la sheegay mucaar qaba dhabo ma joogadana waxa la balan la sidda baxtay sahar bar qoyan waxa la waxan kala qulana ma jirto sabsu cadaada isla wanaag sabaha waxa ku haweena waxa la isla wanaag sabab qoto ka qabto dhinaca kalena mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa arrimahaasi si dareen leh uga hadlay waxaana hadalladoodii ka mid ahaa saaka waxaa ka dhacay magaalada caasimada Hargeysa dhibaato uu sababay sixir bararka cerkay isku sareeray xukuumaddii u igmanayd ay sixirka u guysay sixir malaawaada oo aan ku fadhiyin wax cilmiya oo laablakacaan ku tilmaami karno halkii labanlaabkeeduba halkii sii marayo taasi waxay sababtay saaka in dhammaan mas-uuliyadii ganacsiga albaabada loo xidho markii waxba la kala iibsan kari waayey ee qaab wax loo kala iibsan la garan waayey xukuumaddii way ku fashilantay inay qiimo u guyso ama wax ka qabato waayo iyada dee wadanka dowladda u xilsaarantay talabaad ilaahay raalli ka ahaadee cabdilaahi xaaji cumar cabdilaahi jawaan
ayaa umad yahay hurda wax idin sheegay oo wasaaradeen maaliyadda iyadu lacagtii adkeed gacanta ku qabatay laga qaado oo banka lagu soo celiyo oo banku dabadeedna uu suuqa isagu markaa la dhigo looma tala galin wax kale halka kaliya waa ka weeye bilaash baad telesom loo haystaa bilaash baad saad loo haystaa bilaash baad meel kale isugu tiiraya waxa weeye way ku tala galeen inaanay dadna ka dambeyn dowladnimana ka dambeyn nidaamka kulmiye taasu ku tala galay reer Soomaaliland haddii dhigleedin iyo haddii kalaba waxa wax ka yar oo ka dhibaatay yar baynu ka kici jiray daahir yaale iminkana waynu rogmanayo ciidamo madax la kacmayso sababta loo aan loo kacayna anigu maan garante ma dadka falan mise qabyaalad baa sidaa inoo dhigtay marka mar kastoo aan nooca ku sii aamustaanba maalin kastaa sii aamustaanba maalin walba godka idin ku soo gelaysaa caalamka miyaanu jalayto kaliidana waxaad ogeyd baa tunis ka dhacay waxa ogeydeen baa ka dhacay salla caleh masar ka dhacay waxa ogeydeen baa ka dhacay salla caleh hayna maryaalo diqriya soo qaatoon halayaan dadka inaynu kacno weeyo la yidhaahdo no lacagta sarif barar la sheegayo haddii xalka la doonayo shacbiga runtaan idiin sheegayaa hoggaasta kale guddoomiyaha baanka maxamed cabdi ibraahin ayaa sheegay in arrintan sixir bararka dejintiisa ay dadaal ugu jiraan sidii ay u xakamayn lahaayeen ay ku tala jirtaa xukuumadda iyo baankuba in la sii wado oo hoos loo sii wado waan la iska kaashanayaa dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa in ay dadka ganacsada in ay dadkooda u naxariistaan oo ay kaga iibiyaan lacagta Soomaaliland qiimaha ay ku sheegaan oo ay ka iibiyaan dadweynuhu sidaa darteed taas haddii gacmooda jir wax ku gooyaan oo haddii aynu isla kaashanno shicib iyo xukuumad waynu ka baxaynaa haddii laakiinse aynu ku dhumaalaysano oo ma dadka qaarkood ay siyaasad ka dayaan waxba socon maayaan oo waxay noqon kartaa inay ay wadajirnimada ay weeqanto sidaa darteed waxaan u soo jeedinaa bulshada iyo tijaarta iyo cid kasta oo ay khuseysaa inay ka qayb qaataan sidii sarifka hoos loogu dhigi lahaa.